وفد او هجامين يقدميها هي أدى مارينت مصيبوين كقرن كصوماليات صدمة مدن محمود معلن عبدلي قيمنا أوكية هي حلبان محمود أبو كاتو أو كتر سن قلها شعب كأي برلمان كفدرال كصوماليا أيا ما أنت سوين لو جسدو يدق ماذا جويل أو قبل كهيران وفد كان أو سفر دن كرول كعوجا أم ببحي مجال هذا البلد وين أحرن تقبل كهيران أيا واحد دولات كدق ماذا سوجهر تجي وقلال شعبه أو إسكو جري قيبها كل الدوين إبرشدة هي إيه مامل كدق ماذا وجيت كوفدغان أياه وكورغاليدة حالادة بنا آدنما إكجر تدقمدة إيا ديغانة ده هوستاقا قدوميها أيانا بوغديشان يطبان غاري أو سيدي شحنة ده غرقار أه أو هاي أدى الصدمة أيوغو تلقى شاي إن لوقي بيو داد كان نقول إيا كنو الجويل إيا تولوين ككدو كواس أو مالما كورسو غاري هالكاس سيدو كلمسوليين تن أيا إسبتال كمغارة الجويل غارسي دي قد دواءه قدوميها أيانا مارينتا مسيبوين كقران كصوماليات إيا الصدمة مدنى محمود معلن عبدالله يا شعب كجويل وقمها النقيس ودوين توناكسن ايه اي اوصا ميين انا دي اد اوغو فرح سنهي انا جوكتان او دد وناكسن او هقان اه او في عن او ددار ايو او رنتي دد كجويل لوان ليقانا سيدو دبا وحاكرن تودو رنتي اوغنا انا خواريتا لدرير ربطان او خواريتا لدرير ربطان او هادا ديار قرو كجرتان horta waxaan idin kaaga wadaa madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan salaan idin kaaga wadaa waa idin soo salaamayay garabkiina la taagan yahay cadawga ina la dagaashaana la og yahay geesiyaal ina tihiin cadawga meel saari doontaan anaga iyo xilibaanka iyo guud ahaan dadka nimidne waxaan idin kugu nimiday inaan idin la shaqeyno inaan idin garab galno inaan wax allaale wixii degmadan ay u baahan tahay oo ama ay locally u baahan tahay ama international u baahan tahay aan u raadino aad iyo aad u maasan tihiin taliyaha booliska gobolka Hiiraan agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda Soomaa iyo qaar ka mid ah shacabka reer Jawiil ayaa ka hadlay soo dhaweyntan iyo booqashada aad iyo aad u faraxsanahay inaan saan u soo dhaweyno madaxdeena aan qaymayno qoraxdan u istaagno oo dul qaadano aad iyo aad u faraxsanahay aad iyo aad waqti badan oo quraac taagnaayteen hadal badan igu ma jiro waan salaameynaa waxaanna sidaad maanta isugu duubantay inaad isugu duubnaataan rajowil inaad wax walba umadeysnaataan inaad halkan ku umadeysnaataan inaad dowladnimada iyo wanaag umadeysnaataan waxaa lagu yaqaanaa dadka meeshaan degan dowladnimo dowlad jacayl iyo wadaninimo lagu yaqaanaa waxaan idinkaaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad dowladnimada daacadda ugu tiina u jeceshihiin runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha yarkaan idinla joogno wax la taaban kara inaan kaga tagno baahidiinana aan dhageysano wixii aan wax ka qaban karnaa aan wax ka qabano wixii kalena aan maaragtay u qareemid u raadino waxaa farxad noo ah inaan dadka martida ah si fiican loo sooro inaan ku dheereyno oo dadka hore u soo soori jirna haddana aan soo reeno waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo xildhibaan maxamuud abukaato oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in wax walba ay shacabka jawiil dowladda dhexe uga baahan yihiin ayna ka heli doonaan maalmihii kale waa ka farxad badanahay runtii si wanaagsan ay soo dhaweyseen waa ku mahadsan tihiin maalinka halka aad kugu imaado waxaan ka balan qaaday inaan mar walba idinku soo laaban doono aydoo mar walba waxqabad lala imaan doono waxqabadkii waa idin soo gaaray sooma hadduu ilaahay nafta nagu gaarsiiyo shaqadu waa soconaysaa waa la sii dadaalayaa wax allaal waxa u baahan tihiin oo dowladda looga baahayana waa heli doontiin hadduu ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waxaana la socda wufud runtii aad qaali u ah dhinaca kale wufdigan ayaa 115 gaari oo sida shixnada gargaar ah oo hay'addu ay soo gaarsiisay magaalada Jawiil waxaana gudoomiyaha hay'adda maareynta uu u mahadnaqay ciidanka xoogga dalka oo gaadiidkan Muqdisho ka soo kaxeeyay inaan u mahadcelisho ciidamada xoogga dalka waxaan rabaa inaan u mahadcelisho dadkii ka soo qaaday magaalada Muqdisho alaabtan ee halkan iidoo nabada ay maanta ku taagantay waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu mahadcelisho reerka Jawiil degan runtii waa la iga soo doonay jiray mucaawino waa dhiibi jiray laakiin meeqa 100 kilometir waay dhowr 100 kilometir inaad inta soo kaxaysaan keentaan ee dadka u baahnaay aad keentaan runtii 500 kilometir 400 kilometir inay mucaawada soo jiirto ee aad si nabad ku keentaan aad iyo aad ugu mahadsantiin waxay dhahayn marka idin dhiibay iyo maxamuud oo mucaawaradaano dhaafimayso meesha la yiraahdo ceelcadde
العدي دافت ما محمود ودافت ما يسوا الشباب هذا دحه ودافت هيران دحه يسدافين ودافت ما أنت تجول سو بجوكت شرفي إيتهاي أدي هذا وما سنتين دت كم مقالة أنا إسكلا سو ناقصنا الله قبيه أدي هذا وما سنتين قدوميها مقالة جويل أيها الشيخ إن قرقار كان دادك اللوغو تلقلي وصيدي اللوغو تلقلي أغاري دونا أهد مالوغا فرحسنا ماانت قدومي إنو ألابتي وصودري ونباد قفت ماانت إنو وفرتاقين هاي يحلبانكي لابدين نبا ينتي دينا سعتي تيم كنيه والدين كمهاد علنينا أنا غير محان إن شاء الله بلان قادينا إن دادك دقان ديغانك أي سين نبتقليها هلو قارسينو سعادة لدينا وقيمنا إن شاء الله محمد توفي سنة شبلة تي في مقدشو